calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha galmudug oo sheegay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo wuxuu ila mid yahay musharaxiinta kale ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo wareysi gaar ah siiyay tv ga soomaali cable ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo wareysi gaar ah siiyay tv ga soomaali cable ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah sida shirka afision ee cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh cadaadiska xooggan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo qodobo kale oo xasaasi ah wareysigani hordhiciisa la sii daayay ayaa qorqor waxa uu ku soo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee daabacsan filla soomaaliya gaar ahaan qorqor guud laabay lafta gareen uu jeebka ku wato madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday qorqor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu farmaajo si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa uu la mid noqon doono musharaxiinta kale ee sanadka 2021-ka u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda soomaaliya ee 4 sano ee soo socoto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo haddii uu ku dhawaaqo musharaxadda waa uun sheeg-sheeg ay joogtaahe oo musharax ku dhawaaqo bannaanka soo istaago musharaxiinta ayuu ila mid yahay ayuu ku yiri hordhaca wareysiga lala yeeshay madaxweyne qorqor wareysiga uu bixiyey madaxweynaha galmudug ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya islamarkaasina dowladda soomaaliya ay shaacisay in lagu kala tagay wadahadallada afisyone si kastaba soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad adag oo kala guurahay waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkani sida la filayo haddii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu waqti kororsi xoog ahay samaysan si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa lagu tiriyaa dadka aanan sida xurta ahay u sheegan karin go'aankooda maadaama booska uu ku fadhiyo oo ah madaxweynaha galmudug farmaajo uu halkaasi xoog ku geeyey dhinaca kale taliyo booliis oo caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada muqdisho kooxo hubaysan oo bastoolada wata ayaa xaafadda saybiyaan ee degmada hodan ku dilay maanta sargaal caan ka ahaa xaafadda kana tirsanaa ciidamada booliiska soomaaliya sargaalkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray gaanshaanle mahad cali cilmi mahad dollar waxaana lagu toogtay garaash ku yaala agagaarka saybiyaano halkaas oo ah suuq lagu iibiyo qudaarta iyo caanaha oo isagu mas-uulka ahaa kooxaha dilka geystay ayaa marxuumka dhowr xabad kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa waxaana ugu dambeyntii suuro gashay inay meeshaasi isaga baxsadaan inkastoo ciidamada ka tirsan kuwa booliiska ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan ragga falkaasi geystay sargaalka dilka loo geystay ayaa caan ka ahaa muqdisho gaar ahaan degmada hodan wuxuuna haystay ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata ciidamo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay kuwaasi oo goobta ka qaaday meydka islamarkaasina geeyey xarunta hay-adda dambibaarista ee CID-da ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkaani loo geystay oo ka tirsan ciidamada booliiska waxaana la tuhunsan yahay inay ka dambaysay al-shabaab oo iyadu inta badan geysata falal noocan oo kale ahi ma aha markii ugu horreysay ee sargaal ka tirsan ciidamada booliiska ay dabley hubaysan ku toogtaan magaalada muqdisho haddana waxay dhacdadan ku soo aadaysaa xilli uu dalku marayo marxalad xasaasi ah isla markaasina qaraxyada iyo dilalka ay tirabeel noqdeen dhinaca kale maamulka puntland oo dowladda soomaaliya ku wareejiyey maxaabiis munaasabad maanta ka dhacday magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal ayaa waxaa dowlad goboleedka puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda soomaaliya iyo maamulka galmudug ku wareejiyeen maxaabiis u xirnayd burcad badeednimo maxaabiistani oo tiro ahaan gaaraysay 15 rag ahi ayaa waxaa xabsiga garowe ku xirnaayeen in ka badan 10 sano waxaana puntland horay uga soo wareejiyey kadib heshiis dhex maray jasiiradda Seychelles si ay xukunkooda ugu dhammaystaan magaalada garowe maxaabiistan oo kasoo jeeda deegaanada galmudug ayaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug ay dadaal fara badan u galeen sidii maxaabiistaasi loogu soo wareejin lahaa galmudug balse puntland ay ogolaatay in lagu wareejiyo dowladda soomaaliya wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka puntland ayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ku wareejiyey maxaabiista kuwaasi oo la keeni doono magaalada muqdisho wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa sheegay in maxaabiistani ay u gudbin doonaan xabsiga dhexe ee muqdisho si ay xukunka ugu dhammaystaan wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiistani ay heli jireen xuquuqdoodii islamarkaasina muuqaal ahaan ay aad u wanaagsan yihiin waxaana uu xusay in ay heli doonaan xuquuqda uu sharciga siinayo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya sidee loo aaminaa hogaamiye beenlow ahay
qoraal sare yaxya aamir oo qoraal ku garbaashay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo qormadan wuxuu ku eegayaa qormo kooban uu soo bandhigay mid ka mid ah dadka ugu qoraalka wanaagsan ee sida fudud runta uga gudbiya qoraal kooban yaxya xaaji aamir waa baray jaamacadeed oo weligiis ku noola magaalada muqdisho wuxuuna qoraal cajiib ah ku muujiyey aragtidiisa siyaasadeed inkastoo uu yahay dhaqaalayahan haddana yaxya aamir waa qoraal saameyn weyn leh bulshada soomaaliyeedna aad u yaqaanaan kuna nool magaalada muqdisho wuxuuna wax ka qoray beenaha fara badan ee uu taajirka ka yahay maxamed cabdillaahi farmaajo qoraalkan ayuu bartiisa facebook ahi ku soo bandhigay halka ay dad badan ka falciliyeen waxa uu ku bilaabay sooma ihi tanaasul badane aniga oo tixgelinaya danaha shacabka waxaan ka tanaasulay wax badan oo aan aaminsanaa markii horene aan idin ballan qaaday si dalku uuna u gelin qalqal siyaasadeed iyo colaad aniga oo tixgelinaya rabitaanka shacabka itaageersan waxaan iska daayay oo aan dartiin uga tanaasulay aragtiyadii ahaa kow waxaan ka tanaasulay in muwaadiniinta aan difaacayo oo aan cadow loo dhiibayn laba waxaan ka tanaasulay in aan noqdo oday dhaqameed maslaxad doon ahi saddex waxaan ka tanaasulay haddii aan wax qaban waayo in aan baabuurka gadaalka galayo afar waxaan ka tanaasulay in aan diyaaradaha shacabka raaci doono shan waxaan ka tanaasulay in aan dastuurka iyo sharciga ku dhaqmayo lix waxaan ka tanaasulay in aan ammaanada ilaalinayo todoba waxaan ka tanaasulay in aan la dagaalamayo musuq maasuqa siddeed waxaan ka tanaasulay in aan qabyaaladda ku shaqayn doonin sagaal waxaan ka tanaasulay in itoobiya ay cadow tahay toban waxaan ka tanaasulay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto kow iyo toban waxaan ka tanaasulay in jabuuti ay walaal tahay laba iyo toban waxaan ka tanaasulay in arrinta soomaalilan wada hadal lagu dhammaynayo saddex iyo toban waxaan ka tanaasulay in doorasho xur iyo xalaal ahi oo loo wada siman yahay la qabto afar iyo toban waxaan ka tanaasulay in gobollada dalka aan si siman wax ugu qabanayo haddii intaas aan horay idinkugu ballan qaaday aan shacabka dartiis uga tagay sowma ihi tanaasul badane ayuu yidhi yaxye caamir qoraalkani waxaa ka muuqda inta jeer uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo been dadka soomaaliyeed u sheegay si kastaba ha ahaatee yaxye caamir ayuu qoraalkani gooni u yahay dhinaca kale natiijadii baaritaankii dilkii guddoomiyaha degmada hodan oo lasoo gabagabeeyey guddigii ay xukuumadda xilgaarsiinta u saartay baaritaankii dilkii guddoomiyahii degmada hodan cabdixakiin dhagajoon ayaa galka baarista kiiskaasi ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta qaranka sida ay sheegtay dowladda federaalka soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada hodan ay bilaabeen 28-kii bishii janaayo ee sanadkani cali yara cali oo sidoo kale ka mid ahaa ehelada guddoomiyihii degmada hodan ayaa sheegay in natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada hodan aysan ahayn mid la qaadan karo islamarkaasina ka maamul ahaan ay daba socon doonaan ilaa uu cadaalad ka helo wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta xasan xundubee jimcaali ayaa sheegay in hawsha ay meel wanaagsan marayso ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan ayna bilaabi doonaan qaadista dacwadda kiiska uuna rajaynayo inay cadaalad heli doonaan qoyskii guddoomiyihii degmada hodan ee gobolka banaadir cabdixakiim dhagajoon warka ka soo baxay dowladda ayaa yimid maalin kadib markii ay beesha marxuumka ku eedaysay in kiiska meel laysaga tuuray isla markaasina la sii daayay qaar ka mid ahi dadkii ku eedaysnaa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid